بسم الله الرحمن الرحيم ومحمد داود قودا وانين السلامي قودهان تدوينها الصوماليات مركز توي جوغان كارهانا كوكو نول دولكي انكا سوچيدي امد الصوماليات وحنو رجينا يا خير يأينو الهي وحلبا كسارو ماشي دقنا الهي انو دقنا شها وطاميالو ايان الهي وقبريايا waxaan ilaahay ka rajaynayaa hooyada ku dhibaataysan dhulka ay dagaaladu ka jiraan iyo caruurta iyo waayeelka iyo dadka aan waxba galabsan inuu ilaahay dhibta haysa ka dulqaado. Waxa weeyaan marar horo fara badan barnaamijyo yaroo gaagaaban ayaan halkani ka soo jeediyey. anigu nin siyaasiya ma yihi, nin kursi jecelle ma yihi, nin jecel baan ahay aqoonta uu soo bartay in uu mar un dhulkiisa waa dhulka aan ka soo jeeday ee aan wax ugu taro insha allahu tacaala. Waxyaalihii aan taataabtay oo runtii ay kow ka ahayd waxa igu curiyey inaan meelahan ama layska arko ama layska maqla soo galay waxay ahayd markii 2008 laga bilaabay Somaliland diiwaangelin dadka lagu diiwaangelinayo. Diiwaangelintaasi oo qaldanayd waan ka hadlay. Diiwaangelinta qaabka aan uga hadlay may ahayn dadka Somaliland ku noolow ama ha layna aqoonsado ama yaan layna aqoonsan. Goosigu qalad ha ahaado ama yuusan ahaanin, dhulkaa idinku aad degan tihiin idinkaale. Markaa ulajeedadu may ahayn hana footeynina ama nin waxa wanaagsan iyo nabadgelyada yaalla Somaliland kasoo horjeedee. Waxaan lahaa wixii dagaaladii dowladdii Maxamed Jaad Barre lagu riday kiciye waxaa ka mid ahaa in laga cabanayay oo lalahaa waxaa jirta cadaalad darro. Dowlado fara badan oo Afrika ah, gaar ahaan caalamka saddexaadna, kuwa dhacay iyo kuwa weli joogaba sidaasaa looga wada cabanayay. Goobada hadalkayga iyo waxsheekayga wuxuu ahaa, haddii aad nabadgelyada sugteen maamuladiina hagaajista oo haddii dadkiina aad doonaysaan inay footeeyaan been ha u sheegina ee ku wacyigeliya inuu qofka reer Somaliland dhulkaa ku nool waqooyigu uu qaato hal kaad ama uu hal mar isdiiwaangeliyo. Berri marka uu foodku yimaadana hal mar uu footeeyo. Sidaasaa ay diinteennu ina faraysaa oo bani aadminimadu ina faraysaa oo aan guulku gaadhaynaa. Wax allaala wixii beena ee ku salaysan sadbursi ee ku salaysan qabyaalad ee ku salaysan nin jeclaysi meel laguma gaadhayo. Anigu waxay ahayd goobaabadaydu diiwaangelinta ayaan food lagu gelin. Markaa dad badan baa u qaatay malaha Maxamed Daawud inuu leeyahay reerka Samaroonow waa Gadabuursiga oo gobolka Awdal Salal dega ha footeynina oran maayo. Waxaan leeyahay footeeya, laakiin si cadaalada u footeeya. Waxaan u soo jeediyey odayaasha iyo dadka waxgaradka ah iyo siyaasiinta inay dadkooga wadada toosan ee ayaha leh ee aakhirka guul gaadhsiinaysa iyo isjacayl inay u horseedaan maaha inta ay joogaanna inay ka faa'iidaystaan, berrina ay ka tagaan dadku iyagoo isku calool xun oo aan isku niyad fiicnayn oo ay taasina keeni karto iska hor imaatin. Waad garan kartaan markii aan ka hadlayay xukun jacaylka iyo xoolo urursiga, dad baa laga yaabaa inay u qaateen inaan iyaga ula jeedo
ulama jeedo cidna. Qof kasta haddii la weydiiyo marka uu xukunka dibadda ka taagan yahay, maamulka uu hayaa wuxuu dooniba ha noqdee oo la yidhaahdo maxaad jeceshahay, oo maamulka ama dowladda aad kula talin lahayd, waxa ugu horreeya uu ku waaniyaa waxay noqonaysaa cadaaladda ha ka shaqeeyeen, dadkuna ha u sinaadeen. Anigu markaa koobaabadeydu waxay ahayd qofka bini'aadmigu meelu ku noolaado iyo wuxuu cuno iyo wax wanaagsan uu jecel yahay, laakiinse waxa nasiib darro ah oo caalamka saddexaad haysata waxaad arkaysaa meel cuntada gidaafada lagu daadinayo oo dharku kabadhada buuxiyeen oo guryo qurux badan lagu jiro oo meelan ka dheereyn oo agagaarkeeda ana qoyska sidaa u nool qoys la midihi uu ku nool yahay, oo hooyada halkaa ku nool labadaa hooyo taa guriga cuntada la daadinayo ee dharku kabadhada buuxiyeen qolalka balbalaadhan iyo dhulka nadiifta ah ku jirta ay agteeda ku nooshahay tuud diric ama waxay dub ka saarto oy cowradeeda ku qarisala caruurteedana ama odaygu ha joogo amaba ha ka dhinto oo agoon ha ahaatee wax ay maanta afka saaraan u raadinaysa. Marka haddii iyada oo ay cayn kaa tahay dadka maamulka u hayaa dadka caynkaasa aanay u naxariisanaynin oo xataa aanay nolosha dhulka taala ee dhexdhexaadka ah ee afrajka ah aanay isku ekaysiinaynin oo ay u noolaanayaan sida waddamadan annagu aan joogno oo aadka loogu horumaray oo halaba kala maal badnaade ee wax gaajaysan aanu jirin, waxay noqonaysaa nasiib darro. Markaa waanigii lahaa, war dadka aad dadweynuhu xukunka u dhiibanaysaan la xisaabtama, wax ceeboo ku jirtaa ma jirto, nin aan weeraray haba yaraatee ma jiro. Waxaan mar labaad hadalladayda ku jiray inaan dadka ku waaninayay, gaar ahaan hooyooyinka meel kastoo joogan dhulka Soomaalidu degto, qoyo markaan leeyahay dhulka Soomaalidu degto waxaan ku hadlayaa af Soomaali ah oo waxaa laga yaba dadka Soomaalidu uuna inay aad ii fahmayaan hadday dhegaystaan hadalkaygani. Waxaan idhi isku naxariista. Waxa weeyaan tuulo haddaad degan tahay iyo magaalo weyn haddaad degan tahay iyo baadiyo haddaad degan tahay, nin walowba reerka kuugu xiga ee jaarkaaga ah ka warqab wuxuu ku sugan yahay, oo isku naxariista, oo ogow reerkaasi wuxuu ku baryey. Marka aad isku naxariisataan buu Ilaahay idiin naxariisan. Waxaan kale oo aan ka hadlay oo aan dadka ku waaniyey guud ahaan Soomaalidu in ay ka waantoobaan qaadkani ay maalin walba cunayaan, oo ay u soo jeestaan wax ka qabashada nabaadguurka haysta dhulkooda iyo dhulkooda qalmaya ee ciiddii wax soo saari lahayd ay ka dhammaanayso. Waxaan idhi haddii inta qaadka lagu cunayo yaan laba wada daynine, haddii toddobaadka maalmood ee usbuucu ka kooban yahay laba maalmood keliya haata la daayo qaadka oo gaaska la shito lagu beddelo magaalooyinka waaweyn, waxay oolinayaan ama dhowrayaan dhir aad u fara badan oo la jari lahaa. Markaa waxa weeye taana waxaan ula jeeday waa dhulkiina ilaaliya oo caruurta dhalan doonta dhaxal uga taga. Insha allahu tacaala Somaliland waxaa hadda maalmahan dambe ka socda olole food oo madaxweyne lagu dooranayo dhulkaa ka madaxweyne noqda. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in uu nad inigu rido qof kastaaba ha soo baxee, qof kastaana xaq buu leeyahay ciddii isagu doonayo inuu doorto. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo mar labaad iyo ismaqalab.